inaan isku jeebinahay wa ninka hada salaamaynay bal xogaa hada isku dhacna ciidaas marka xogaa kaftar aan ku dareeyay anigu waxaan jeclahay meeshii la yiraahdo Soomaali isugu timi iyo midnimo laga raadinayo in calanku iga muuqdo hadda koor baa waxa dhacay magaalada kafeen sunnaha la yahay waxaan arkay calankii dhulka yaala oo ayagu ay astaan ka dhigayaan ka qaado hadda kor geeyaan hal nin oo kale lagu yiraahdo sidaas marka anigu calanka saas aan u jeclahay waxba hadalka badin maayo calankii aawe baan ma waxa la yiraahdo calanka lama ogolo oo saas lagu joogayaa war xildhibaan qaran baan soo dhaweynaynaa maxay tahay calanka lama ogola ma maraykan baa noo diiday weligabana nooma diidin maya wuxuu yidhi soomaali baa lala hadlayaa soomaali oo dhan soomaalina calamo badan bay wadataa ninba jeebku mid ku wataa lakeeni waxaana kuwa yaryarka oo geeyaha jira ma rabee kii bluuga haan rabaa wuxuu yidhi dad diidan baa laga yaabaa inay joogay ama waana joogaan bi waxaan ku yidhi nin calanka soomaalida diidan anugu shir la joogi mahay haddaad rabta hadda baxad wiyi waxaan ku yidhi waa xad gudbaysaa anigu xanaaqay waa xad gudbaysaa baa idhi hadalkaasina mar dambe hadhi warmaa marku yaa noo kala daa sheekada tusaale ahaan wax baan idin sheegayaa waxaan markii hadalka uga kululaaday waxay ahayd macnaha xumaan ugama jeeda waxba jeeda tusaale waxaad ku qosashaan waxaa jirta dhulka soomaalida meel ka mid oo shabeelle la yidhaahdo yaa waxaa lagu xifaalan jiray waxay yidhaahdeen markay waxay ka yaabaan arkaan lee marka dadka soomaalida waa arto qolo waxay tahay wagar qolo waxay tidhaahdaa warbaa qolo waxay tidhaahdaa aga qolo waxay tahay yaa yaa waxaasoo dhanu waa wax la yaab iyaga calaamad subyaab kale waxa weeye waxay exclamation mark waxa la yidhaahda markay yaabaan waxay yidhaahaan lee markaasaa waxaa la yidhi leedu waa khatar ha laga allabaryo markii allabarigii la karinhayay yaa dari soo gabar karinaysu ka buraanay seetaa darigi waa buray hooyoy lee dugdi waxay tidhi lee maanda hadii lee odagii baa wuxuu yidhi lee midii laga allabaryayay moo lee odagika wuxuu yidhi lee lee badanaa lee marka waxaan u dagaalanahayay war minina raadinayna isugu nimi calanka baluuggana lama ogolaa waa laadii